ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu tababar usoo xiray qaar ka mid ah ciidamada booliiska soomaaliyeed sida warbixintan faahfaahinteeda magaalada muqdisho ay nooga soo dirtay wariyaheena fartoon cabdinuur ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa maanta booqday xarunta taliska ciidanka booliiska dalka isagoona u kurgalayay xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska dalka waxaana halkaasi kula kulmay taliyaha ciidanka booliiska cabdixakiin daar saacid siciid iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo sidoo kale ta mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada booliiska dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa warbixin ka dhagaystay taliyaha ciidanka booliiska dalka cabdixakiin daahir oon codsanaynay maanta warbixintoodan u gudbinay ra-iisul wasaaraha inaanu soo xiriro sida ugu dhaqsad badan dabarkooda oo u dhammaaday waqtiga oo nagu yar wixii warbixina ra-iisul wasaare waxaan kusoo siinay daliska wixii dhammaadna halkaa inaan kujin doonnaa waxaa maanta farxad weyn noo ah ra-iisul wasaaraha inuu nagala soo qaybgalay hawshaan aan hayno iyo warbixinta guud oo ciidanka aan ka siinay nasiib wanaag waxaan insha allah rajaynayaa waqti intaa ka badan inuu noo heli doono waqtiyada soo socda hadda waxaan kusoo dhaweynaya bacdama waqtigu aada celiil u yahay intaasi kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa wuxuu tababar u soo xiray ilaa ciidan gaaraya 42 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska dalka uguna soo xiray xerada jeneraal kaahiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ammaan u jeediyey ciidanka maanta loo soo xiray tababarka waxaad mari kartaan dariiq ah inay taariikhdu idin xasuusato wax ka wanaagsanna male inay taariikhdu idin xasuusato sidaas daraaddeed si qarannimo ay ku jirto ayaan idinku dhiirigelinayaa inaad dalkiina ku difaacdaan nin lagu seexdo waa seexan xil baad siddaa ha seexan cidda laga hadlaayo ma aha madaxweynaha ra-iisul wasaaraha cidda laga hadlaayo waxa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha maanta usto istaagay inay qarankooda difaacaan cidda laga hadlaayo maaha waxa lasoo dhaafay waa waxa soo socda waxa soo socdana idinka weeyaan ugu dambayntii waxaan idin leeyahay haddii aad aragtaan ama dugsiga booliska ama meel walbo boolisku leeyahay intooda badan waxaa loogu magac daray qof booliis qof booliis ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u hubeeyey shacabka soomaaliya qof buliisa oo naftiisa u horay dadka soomaaliyeed iyo xoriyadda sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed taariikhdaasi aad qayb ka noqon kartaa idinka laftiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxaa la idiin keenay waxa ay tahay inaad bedeshaan wax ka bedeshaan dhaqankii hore waxaad xasuusataan ilaahay ha u naxariistaa kabtan daahir gurxan haddii qof adinka idin ka mida uu shaki uga jiro geesinimada booliiska soomaaliyeed allah u naxariistee waxaad xasuusataan kabtan daahir gurxan 2014 iyadoo ay 145 xildhibaan ay ku jiraan baarlamaanka soomaaliyeed ayuu si uu u badbaadiyo xildhibaanadaas waxa uu isu dhigay qarax iyaga ku socday wuxuu u jeeday wax naftiisa ka weyn wuxuu naftiisa siiyey mustaqbal isaga ka weyn Fartuun Cabdinuur Kalsan TV Muqdisho